waqtiyadka shirweynaha wax barashada oo shan timaamo oo dambeysa halkan ka socday sharafna inoo tahay inuu maanta nala joogo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madax kale oo qaali ah wasiiradooda ka mid yihiin bismillaahir rahmaanir rahiim shirweynaha wax barashada qaranka oo socday intii u dhaxeysay 13kii ilaa 17kii bisha Maarso 2029 ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho halku dhaga shirweynaha ayaa waxa uu ahaa wax barasho haboon oo tayeysan isbeddel bulshada horseeda waxaana qabatay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya furitaanka shirweynaha waxaa lagu qabtay teendada Afisioni ee gigaha diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho iyadoo 4 maalmood ee xigtayna lagu qabtay Hotel Jazeera shirweynaha waxaa lagu soo bandhigay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda waxbarashada dalka guud ahaan iyo waxqabadkii la gaaray iyo caqabadihii soo wajahay wasaaradda waxbarashada shirkaas oo ahaa 10 sano ugu dambeysay qabsoomay waxaana kaloo shirweynaha lagu soo bandhigay 15 cilmi baaris iyo 7 soo jeedin oo si qoto dheer loogu eegay waxbarashada dalka ujeedada guud ee shirweynaha waxa ay ahayd in dib u eegis iyo falanqeyn lagu sameeyo xaaladda waxbarashada dalka isla markaasna la ogaado caqabadaha iyo fursadaha jira lagana soo saaro fikrado hal abuur u leh iyo go'aamo lagu fulin karo mustaqbalka dhow kan dhexe iyo kan fogba shirweynaha waxaa ka soo qayb galay 450 qofood oo ka kala socday hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sareysa wasaaradaha waxbarashada ee heerarkeeda kala duwan heer federaal iyo heer dawlad goboleed iyo gobolka Banaadir daladaha waxbarashada jaamacadaha ururada macallimiinta cilmi baarayaal aqoonyahanno ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibadiisa culimaauddiin ururada bulshada rayidka ah wakiil ka socday shirkadaha caanka ah ee ganacsiga ee ganacsatada waalidiinta arday iyo hay'adaha wadaniga ah ee ka shaqeeya waxbarashada haweenka warbaahinta wakiil ka socday hawadaagta waxbarashada ee caalamiga ah deeqbixiyayaasha iyo qaar ka mid ah safaaradaha shisheeye ee dalkeena fadhiya waxa kale oo xusid mudan in shirweynaha ay ka soo qayb galeen wasiiradii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ka soo qayb galay wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Faarax Sheekh Cabdul Qaadir ayaa ugu horeyntii khudbad isugu jirtay soo dhaweyn iyo warbixin xaaladda waxbarashada dalka ka jeediyay shirweynaha waxaana shirweynaha si rasmi ah u furay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka ka jeediyay khudbad taariikhi ah oo ku aadan horumarinta waxbarashada dalka iyo ubadka waxbarashada ubadka Soomaaliyeed madaxweynuhu waxa uu shirka kaga dhawaaqay in dawladdu ay aragti fog iyo qorshayaal si weyn looga baaraandegay ay ka leedahay waxbarashada sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku nuuxsaday in ay dawladda Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siinayso waxbarashada iyo sidoo kale dhiska dalka iyadoo loo marayo waxbarasho haboon oo tayeysan isla markaasna sare loo qaadayo wacyiga bulshada waxaana kaloo xafladda furitaanka shirweynaha ka hadlay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Saalax Jaamac iyo ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u jooga Soomaaliya muddadii uu shirweynuhu socday waxaa ka qayb galayaasha ay diiradda saareen arrimo muhiim ah sida ahamiyadda lahaanshiyaha Soomaaliyeed ee qorsheynta maaraynta iyo baahinta waxbarashada loo dhan yahay dib u eegista yagleelidda ujeedooyin iyo miradhal ah oo waxbarashada qaranka la siiyo horumarinta adeegyada waxbarashada iyo iskutashi ku aadan bulshooyintu inay la yimaadaan waxbarashada ku maalgashadaan abuuridda fikrado cusub oo ku saabsan ballaarinta helitaanka iyo horumarinta tayada waxbarashada in la helo hanaan maamul oo si hufan u hagi kara waxbarashada dalka oo dhan in la helo nidaam ku saleysan iskutashi maalgelinta
in ma galto waxanka go'aamada iyo talooyin ka soo baxay jirweyna iyadoo laga duulayo natiijooyinka ka soo baxay bandhigii bandhigayaashii iyo cilmi baaristii la soo jeediyay muddadii shirweynuhu socday iyadoo la tixgelinayo doodihii falanqayntii iyo tala soo jeedintii aqoonyahanadii ka qayb galay shirweynaha waxa uu soo saarayaa talooyin ka soo socda koob waxbarashada aasaasiga ah ba shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in mudnaanta ugu sareysa ay wasaaraddu siiso helitaanka waxbarasho aasaasi ah oo tayo leh isla markaasna ay awoodi karaan ardayda dalka oo dhan shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay dib u eegis ku sameyso xaaladda dugsiyada qur-aanka ah iyo sidii tayadooda kor lagu qaadi lahaa gaar ahaana dugsiyada bixiya waxbarashada isku dhafka ah loogana faa'iideysto fursadaha jira ee dugsiyadaasi dhanka baahinta waxbarashada toosan heerka aasaasiga ah gaar ahaana fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad ee dugsiyada hoose shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in khubaro ka socda wasaaradda waxbarashada arrimaha diinta owqaafta caafimaadka loo xil saaro in ay baaris ku sameeyaan xaaladda iyo dhibaatooyinka ka jira dugsiyada qur-aanka kariimka ah lana qeexo doorka wasaaradaha ay khuseyso shirweynuhu waxa uu isla qaatay in ahamiyad gaara la siiyo badqabka caafimaadka ardayda joogta goobaha waxbarashada shirweynuhu waxa kaloo uu ku baaqayaa in dib loo bilaabo ololihii ciribtirka akhris qoraal la-aanta shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la hormariyo lana tayeeyo adeega waxbarashada dhallaanka iskoolaadka dugsiyada xanaanooyinka shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in wasaaradda ay ahamiyad gaara siiso adeega waxbarashada xilliyada xaaladaha degdega ah qodobka labaad waxbarashada dugsiga sare shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in waxbarashada dugsiyada sare ay noqoto mid ku habboon mudnaanta iyo baahiyaha bulshada isla markaasna la xoojiyo waxbarashada ku aadan xirfadaha iyo farsamada shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu iyadoo oo kaashanaysa maalgashayaasha gaarka ah iyo deeqbixiyaasha ay dhisto dugsiyo sare lagu barto xirfadaha iyo farsamada gacanta tacliinta sare oo qodobka saddexaada shirweynuhu waxa uu bogaadinayaa doorka muhiimka ah ee jaamacaduhu ka qaateen doorka tacliinta sare ee dalka labo shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la dhiso guddi tacliinta sare kaasoo kamid ah hay-adaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya tacliinta sare shirweynuhu waxa uu kaloo soo jeedinayaa in waxbarashada dalka lagu jiheeyo sidii loo heli lahaa xirfadlayaal ka jawaabi kara baahiyaha dhaqandhaqaale shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in jaamacadaha dalka ay xoogga saaraan wax soo saarka cilmi baarista isla markaasna ay jaamacaduhu bixiyaan hal sano oo koorsooyin aasaasi ah ka hor inta aysan ardaydu bilaabanin maadooyinka rasmiga ee jaamacadda qodobka afaraad tababarka maamulka iyo horumarinta xirfadaha macalimiinta shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu xoogga saarto diyaarinta maaraynta iyo horumarinta aqoonta iyo xirfadaha macalimiinta iyadoo loo marayo saddex marxaladood tababarid shahaado siin iyo ruqsad siin shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu mudnaan gaara siiso tayeynta aqoonta xirfadaha shaqaalaysiinta iyo haynta macalimiinta sidoo kalena shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in goobaha dalka laga hirgeliyo xarumo lagu tababaro macalimiinta shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu kordhiso macalimiinta gabdhaha ah ee ka qayb qaadanaya doorka macalinimada ka qayb qaadanaya qodobka shanaad waxbarashada gaarka loo leeyahay shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu si xooggan u dhiirageliso waxbarashada gaarka loo leeyahay isla markaasna la sameeyo dugsiyo heer caalami ah oo gaar loo leeyahay si looga jawaabo baahiyaha sii kordhaya ee adeega waxbarashada shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in waxbarashada gaarka loo leeyahay ay xoogga saarto sayniska tiknoolojiyadda injineeriyadda xisaabta iyo luqadaha qodobka lixaad tiknoolojiyadda iyo hal abuurka waxbarashada shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la xoojiyo waxbarashada dadaysan elektroniga ah ee dhammaan heerarka waxbarashada ee shahaado siinta shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dugsiyada lagu soo daro aaladaha
saybarka iyo maktabadaha iyo computerka iyo wixii lamida shureenu waxa uu ku dhuri gelinayaa hal abuurka waxbarashada casriga ah qodobka todobaad horumarinta afka Soomaaliga shureenu waxa uu ku baaqayaa in la horumariyo afka Soomaaliga isla markaana lagu dhigo dhamaan heerar kala duwan ee waxbarashada shureenu waxa uu soo jeedinayaa in la horumariyo erey bixinta af Soomaaliga shureenu waxa uu qurba joogta Soomaaliyad ugu baaqayaa in kaalin mug leh ay ka qaataan horumarinta waxbarashada iyo ilaalinta dhaqanka suuban ee ummada Soomaaliyeed sidoo kale waxa uu ugu baaqayaa in wasaaradu ay ka caawiso carruurta Soomaaliyeed ee qurba joogta ah afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed qodobka 8aad doorka warbaahinta ee horumarinta waxbarashada shureenu waxa uu soo jeedinayaa in warbaahinta gaar ahaan warbaahinta dawladda looga faa'iideysto baahinta waxbarashada shureenu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradu ay xoog saarto hawlgelinta iyo ka faa'iideysiga warbaahinta noocyada kala duwan si bulshada loogu wacyigeliyo muhiimadda waxbarashada leedahay shureenu waxa uu dhiirigelinayaa in la qabto doodo iyo kulamo aqoon iswadaarsi ah iyo barnaamijyo kale oo aadanaha horumar u horseedi kara qodobka 9aad mudnaansiinta waxbarashada ardayda baahiyaha gaarka ah qaba iyo naafada shureenu waxa uu soo jeedinayaa in la abuuro nidaam waxbarasho oo dawladeed oo ku wajahan dadka ah iyo carruurta baahiyaha gaarka ah markaasna wasaaradda lagu soo kordhiyo wax dhameystiran oo xil saaran fulinta arrimahaas qodobka 10aad waxbarashada barakacyaasha carruurta joogta goobaha laga xoreeyay goobaha la xoreeyay iyo kuwa la xoreeyay doono shureen wuxuu ku baaqayaa intaa kuleen waxbarasho loo fidiyo carruurta xoolo dhaqatada ah reer guuraaga ah barakacyaasha deegaanada fogfog iyo kuwa ku nool dhulka dhowaan laga xoreeyay ama laga xoreeyay doono cadawga qodobka 11aad horumarinta waxbarashada gabdhaha shureen wuxuu soo jeedinayaa waxbarashada gabdhaha la siiyo mudnaan gaar ah iyadoo xil iska saarayo caqabadaha ku gudban fulinta arrimahaas qodobka 12aad tayeynta iyo midaynta waxbarashada shureenu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay iswaafajiso dhammaan manaahijta jirta oo ay noqdaan manaahij qaran oo mideysan tayada manhajka waxa la waafajinayaa halbeegyada caalamiga isla markaasna uu ka jawaabaya baahiyaha tacliimeed diimeed wadaninimo iyo tan ummadeed shureenu waxa uu soo jeedinayaa in dalku yeesho guddiyada madaxa banaan ee maamula manaahijta iyo imtixaanka qaran kuwaas oo howlgalaya dalka oo dhan shureenu waxa uu isla qaatay in wasaaraddu hubiso in dugsiyada ku bixiyaan saacadaha loogu talagalay ee ku xusan qaab dhismeedka manhajka dalka qodobka 13aad tayeynta barnaamijka maaraynta xogta waxbarashada lagu kaydiyo MS-ka shureenu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu sare u qaado xafiiska maaraynta xogta waxbarashada qaran MS isla markaasna la helo xog dhameystiran oo waxbarashada dalka lagu maamulo shureenu waxay soo jeediyaan in la kobciyo aqoonta xirfadda iyo farsamada iyo wacyiga shaqaalaha ka howlgala xog kaydiyaha guud ee MS-ka qodobka 14aad maaraynta deeqaha waxbarashada shureenu waxa uu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in hannaan hufan oo daahfuran loo maro maaraynta deeqaha waxbarashada dalka loona hormuudna ay ka noqoto wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya qodobka 15aad diinta iyo wadaniyadda shureenu waxa uu soo jeedinayaa in la xoojiyo maadooyinka diinta iyo kuwa wadaniyadda ah isla markaasna si mug leh uga muuqdaan manhajka waxbarashada dalka shureenu waxa uu ku baaqayaa in mudnaan gaar ah la siiyo kobcinta waxbarashada macaahidda sharciga ah isla markaasna ay wasaaraddu qaadato doorkeeda kaga aadan arrintaasi oo lagu fidinayo macaahidda sharciga ah wixii taageero ahna oo suurtagal ahna loo fidiyo shureenu waxa uu ku baaqayaa in la dhiirigeliyo hirgelinta adeegyada maktabadaha madxafyada dhaqanka iyo suugaanta u adeegaya waxbarashada iyo horumarinta bulshada shureenu waxa uu soo jeedinayaa in la qabto shirweyne qaran oo looga arrisanayo arrimaha horumarinta iyo maamulka dugsiyada qur-aanka ah iyo macaahida diiniga ah macaahida lagu barto daraasaadka islaamiga qodobka 16aad maalgelinta waxbarashada shureenu waxa uu soo jeedinayaa in maalgelinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed lagu saleeyo iskutashi iyo iskaashi ummadeed shureenu waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo ama la abuuro sanduuq waxbarasho qaran
كاس او يلانايا هبرع شرعيات او هجا صورت جلنايانا ان بولشادا الصوماليات يدق بياشو اي خا قيب قاتان مالغرين تاس وحبرشادا اي خا قيب قاتان وحبرشادا دلك شرين وحا اسو جيدنيا ان لا كورديو ميزانيه الدولدا هير فدرال هي دولت غوبليت اي غوبلكا بنادر لانا تاغيرو بخينتا ميزانيه وحبرشادا لانا تيهو بخينتا ميزانيه وحبرشادا شرين وحا كلا او ديري جلنيا ان تيدا ان لا ان تيينتا هنانكا معمول يمالياديد وزارة وحبرشدة الحوجي. شلون وحوديري جلنا يا كنا عصير كارك الأولي هاي إنه كقريب قاتو مال جرينت وحبرشدة. شلون وحوسو جيدنا يا إن وزارة يعني بارس كوس سميسة سيدا أقوها بون اللوجا في عيد سانكرو مال جرينت والدك سكر لوجو قادو تياد وحبرشدة عروتنا. شلون وحوسو جيدنا يا إن مال جرينت والدين تا وحبرشدة أي كم وقتو ميزانية دقود وحبرشدة لك. شرينو وحو كوتلنايا ان دغ بخياشا اي صاحيبد عالميغا اه تاغير وخبرشدا اي تاغيردو دقاله اي او تلغلن وخبرشدا اي مريان هنانكا مامول مالييديد اي دولته اي سينجل تريشري لو يقان سيلو يغليلو سيلو يرايو خسارها كوبخيا هنانكا غعمها بدن اي هدا لا استعمالو شرينو وحو سو جيدنيا ان مشاريعدا وخبرشدا لوو تاغيرو لوو قورشايو سي عدالادا oo ku saleysan baahiyaha waxbarashada qaybaha kala duwan. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in deeqbixiyasha iyo hawadaagta waxbarashada caalamiga ay ku salaayaan maalgelinta waxbarashada mid saameyn iyo natiijo miro dhal ah leh. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradda waxbarashada ay dib u eegis ku sameeyso waxtarka mashruucyada iyo barnaamijyada lagu socodsiiyo waxbarashada. Qodobka 17aad. dib u habaynta nidaamka iyo maamulka waxbarashada shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in lagu saleeyo waxbarashada dalka qiyamka islaamnimada iyo soomaalinimada si loo helo waxbarashada dalka u horseeda nabad wada noolaansho wadaniyad midnimo iyo hayb qaran shirweynuhu waxa uu dalbanayaa in carruurta soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh oo loo dhan yahay isla markaasna la gaarsiiyo carruurta aan fursad u helin inay tagaan goobaha waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la dhameystiro xeerka iyo siyaasadda qaran ee waxbarashada dalka iyadoo la marinayo wada tashi qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirweynuhu waxa uu codsanayaa in dhismaha hay'adda iyo guddiyada waxbarasho ee heer qaran iyo daadejinta waxbarashada heer gobol iyo heer degmo ilaa heer bulsho. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dib u habeyn lagu sameeyo qaab dhismeedka nidaamka waxbarasho ee hadda jira oo ka jawaabaya baahiyaha iyo mudnaanta horumarinta waxbarashada gaar ahaan tan xirfadaha iyo farsamada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dib loo hawlgeliyo barnaamijkii shaqada qaran ee ardayda dhameysatay dugsiga sare ay sameyn jireen. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dib u eegis lagu sameeyo lana dhaqangeliyo heerka waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada qaran. Qodobka 18aad. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa waxbarashada iyo isbeddelka cimilada. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in maadada deegaanka iyo isbeddelka cimilada lagu soo daro maadooyinka lagu barto manhajka waxbarashada dalka. Mahadcelin iyo bogaadin. Waxaa mahad leh Allaah subxaanahu wa ta'aala oo shirweynahan nagu dhameystiray si habsami leh. Shirweynuhu waxa uu si weyn u bogaadinayaa hoggaanka sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gaar ahaan wasiirka wasaaradda Faarax Sheekh Cabdul Qaadir oo muujiyay hoggaamin iyo karti dheer oo ku aadan horumarinta waxbarashada dalka. Waxaa sidoo kale shirweynuhu u bogaadinayaa mashruuca qorista, tababarista iyo hawlgelinta 3,000 oo macalin oo ka qayb noqonaya baahinta iyo tayeynta waxbarashada dalka. Shirweynuhu waxa uu laga maarmaan u arkaa in dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan waxbarashada ay ka dhigtaan qorshe iyo ajenda qaran, lana siiyo ahamiyadda koowaad isla markaasna sare loo qaado miisaaniyadda adeega waxbarashada dalka. Shirweynuhu waxa uu si weyn uga mahadcelinayaa guddiyada soo qabanqaabada iyo kala tashiga shirweynaha oo xil iska saaray qorsheynta, agaasinka iyo qabsoomidda shirweynaha. Shirweynuhu waxa uu si weyn uga mahadcelinayaa waalidiinta doorka muhiimka ah ka qaatay maalgelinta waxbarashada ubadkooda. Shirweynuhu waxa uu mahadcelinayaa deeq bixiyasha iyo hay'adaha caalamiga ah ee taageera
ee taageerada joogtada ah la garab taagan waxbarashada Soomaaliya ugu dambeeyay shirweyne waxa uu si muuqla ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo garab weyn ku siiyay wasaaradda waxbarashada qabsoomida shirweynaha waxbarashada Soomaaliyeed oo maasantii